waxaan runtii u mahadnaqayaa shacabiga gobolka Awdal iyagoon u kala hadhin, iyagoo midaysan sida milgaha leh ee maamuuska leh ee muuqaalka leh aad isugu soo baxdeen, idinkoo muujinaya dareenkiinna, idinkoo ka jawaabaya rabitaanka shacabiga Soomaaliland ee raba isbedelka, isbedel doonka shacabiga raba, idinkoo ka jawaabaya ayaan idinka mahadnaqayaa isu soo baxa, isu soo baxdeen. Waxaana u yahay jawaab wixii maanta aad doonaysay inuu jawaab u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee gacanka geysatay munaasabadan qaaliga ah. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxdii shalayta ka baxday xisbiga Qulmiye ee uu Baashe Cali Jaamac ka mid ahaa, ee wasiirkuxigeenkii Boosta ka mid ahaa. Waxaan kale u mahadnaqayaa raggii la socday ee iyaguna Qulmiye ka soo baxay. Waa halkan maanta iska casilaa arkayseen maareeyihii hore wakaaladda wadooyinka. Waxaa gobolka Saaxil iska casilay maanta saraakiil fara badan oo ka tirsan xisbiga Qulmiye, oo uu ka mid ahaa Sheekh Saleebaan iyo rag kale. Waxaan ugu baaqayaa inta ku hadhay Qulmiyena inay iskaga soo baxaan maanta haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, habeenkii iyo maalintu isku mid maaha, dawada iyo suntu isku mid maaha, shiilaalka iyo guguna isku mid maaha, wadan iyo Qulmiyena isku mid maaha. Walaalayaal, waad la socotaan xaalka Soomaaliland halka uu marayo, waad la socotaan duruufaha aan ku jirno. Soomaaliland waxay u baahan tahay maanta waa haysataa fursad qaali ah oo ah in doorashadii inoogu harsan tahay ayaamo yari, fursadda qaaliga inaynu ka faa'iidaysano u baahan nahay oo aynu ka fekerno mustaqbalkeenna iyo ka carruurteenna, oo aynu isu geyno cududeenna si aynu maanta u badbaadinno Soomaaliland oo ugu bidowno inaynu Soomaaliland badbaadinno. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay Soomaaliland cid baa dabada haysa inay horu socoto waa Qulmiye. Waxaan ku cabirayaa gabay uu tiriyey abwaan dhoodaan, ruqa dabada laga fuushan yahay, ruuxna kiin waaye, ragba waa raggeediisa xaalku kuma roona. Dowladnimadeenni iyo qarannimadeenni way ruqatay, waxaana u sababa oo dhulka dhigay xisbiga Qulmiye. Walaalayaal, maanta waa ka waraysaan xaalka Soomaaliland. Qulmiye wuxuu yidhi Soomaaliland loo sameeyey ma jirto, Soomaaliland wuxuu waa jeegaan iyo inta kale, sabab sidaas ma aha. Innagu waxaynu doonaynaa Soomaaliland wada leeyahay, Soomaaliland loo siman yahay. Taasi waxay ku imanaysaa marka aynu gacmaha isqabsanno. Qulmiye waxaa ka warqabtaan wixii ummaddu wada lahayd uu xaraashay, hadday tahay madaar, hadday tahay deked, hadday tahay dhul, hadday tahay hanti kaloo ma guurtaa,
aday tahay iskuullo, aday tahay laymankii bilayska, meel bad qabtaa miyay jirtaa? Maxay noo hadhay dadku leeybiya hadhay baan malaynaya. Waxaynu u baahannahay maanta walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu hambada Soomaaliland badbaadinno. Waxaynu u baahannahay inaynu hambada Soomaaliland badbaadinno. Yaynu ka badbaadinaynaa kulmi, yaynu ka badbaadinaynaa kulmiye. Soomaaliland buu burburiyey, wuxuu doonayaa inuu mar kale soo noqdo si uu dhammaystiro burburka Soomaaliland. Taa miyaynu ku taageeraa? Kuma taageera soo maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo isbeddelka maanta aynu taageerno. Walaalayaal, wuxuu aaminsan yahay, sidaan idiin sheegay, wuxuu aaminsan yahay Soomaaliland nagu leeyahay. Gobolka Awdal waa gobol aanay Soomaaliland ka maarmin, waa gobol taariikhda Soomaaliland ku suntan. Taariikhda Soomaaliland kamay bilaabmin 1990-kii, kamay bilaabmin 1960-kii, kamay bilaabmin markii Ingiriisku inoo yimi 1884-kii. Soomaaliland intaa way ka daaweyn tahay, waxaa halka ka jiri jiray boqortooyadii Adal. Soo maaha. Waxaynu doonaynaa taariikh la wada leeyahay inaynu samaysanno. Gobolkani waa gobol ku suntan wax soo saarka, waa gobol ku suntan tacliinta, waa gobol ku suntan geesiyaal badan, halgabayaal badan, culimo, mutacallimiin, macallimiin, mufakiriin. Intuba waa ay ka soo jeedaan gobolkan oo Soomaaliland ku faanto. Waxaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey, haddaan ka soo qaado Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ka mid ah Professor Saleemaan Axmed Guuleed. Waxaa ka mid ah Xaaji Daahir Cilmi. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Soomaaliland Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliland Daahir Riyaale, oo Soomaaliland gaarsiiyey ictiraafkeeda meel aan cidina gaarsiinin, hase yeeshee maanta uu hoos u soo riday xisbiga kulmiye. Walaalayaal, waxaan jecelay inaan erey ka idhaahdo arrinta saami qaybsiga. Waan dhisayaa arrinta saami qaybsiga. Maalin dhaweyd oo dood la doodayo waa ka warqabtaan. Muuse wuxuu yidhi saami qaybsigii waanu dhammaynay. Ma sidaasaa? Halkan waxaan ku hayaa warqadii tabashada ee reer Awdal ay ku dhammaayeen salaadiintoodu, garaadadoodu iyo waxgaradkoodu. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa waxa laga qabtay iska daayay inaan laga soo jawaabin. Yaa laga soo jawaabay? Ma hadda Muuse la weydiiyo goortuu dhameeyey saami qaybsiga? Walaalayaal, waxaan rumaysnahay waa rumaysnahay in reer Awdal ay mudan yihiin in laga jawaabo tabashooyinkooda, in laga jawaabo oo weliba wax laga qabto. Waa Ilaahay ka baryaa inuu nagu simo oo waddani ku simo oo aniga igu simo
waxaan ballan qaadayaa cabashada inaan wax ka qabanayo. Gobolka Awdal waa gobol qaniya, wuxuu u baahan yahay in la koriyo dhaqaalihiisa si taa loo sameeyo. Waxaanu wax ka qaban doonaa wadada Jabuuti iyo Boorame. Oo kobcin doonta dhaqaalaha iyo isu socodka, oo abuuri doonta shaqooyin fara badan oo dhallinyaradu hesho. Waxaanu wax ka qaban doonaa madaarka Boorame oo sahli doona isu socodka iyo fududaynta. Waxaanu sahli doonaa isu socodka Jabuuti iyo Soomaaliland iyo arrinta la wayacdo ee dhibaatadu ka taagan tahay ee cashuurta faraha badan ee laga qaado shacabiga. Waxaanu wax ka qaban doonaa oo aanu dhimi doonaa sida la sheegay cashuuro fara badan oo xaddhaafa oo laga qaado dekedaha gobolka Awdal. Arrinta tacliinta, gobolkani wuxuu ku sugan yahay inuu yahay hooyga tacliinta Soomaaliland. Waxaanu samayn doonaa in wax ka beddel lagu sameeyo tacliinta Soomaaliland si tayadeeda kor loo qaado. Waxaana Awdal noqon doonaa xudunta tayeynta tacliinta Soomaaliland. Walaalayaal, waan jecelahay inaan kelimad ka idhaahdo saaxiibkayga aanu tartamayno ee xisbiga kulmiye iyo kulmiye iyo shalay waxay yidhaahdeen. Marka uu kululaanayo, marka uu xumaadayo mashiinku wuu kululaadaa, soo maaha? Gaadhigu markuu xumaanayo wuu kululaadaa, kulmiye wuu kululaaday. Kornel Muusara wuu kululaaday. Waxaa kululeeyey dhoola tuskii wadani ee Isniintii lasoo dhaafay. Laakiin waxaanu ogeyn ta Khamiista dhacaysay. Saw sidaas maaha. Saaxiibkay waxaa ka muuqatay cabsi, waxaa ka muuqatay kalsooni darro, waxaa ka muuqatay cadho. Waxaa la yidhi fiintu roobka daaye kama warwarto, laakiin waxay ka baqataa roobka soo socda. Waxay la tahay duufaanka soo socda iyo natiijada doorashada ayay ka baqayaan. Waxaa ka warqabteen laga bilaabo Diisembar waxay wadeen khuraafaad. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shacabiga. Waxaan kaloo jecelahay inaan u duceeyo marka hore musharaxa kulmiye iyo kulmiye laftigooda. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu daa'if tegey, Nabi Maxamed markuu daa'if tegey si uu u gaarsiiyo dacwadda, way shiideen beer daa'if. Marka waxaa lagu yidhi habaar si loo rogo reer daa'if. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan u ducaynayaa. Markaa ducadii nebiga yidhi horta ugu ducaynaa reer kulmiye. Allahuma afir lahum fa innahum laa yaclamuun.
kulmiye intu been abuuro ayuu haddana isagii rumaystaa beentu abuuray waa ka warqabteen bishii 2019 sanadkii hore mar aanu Nairobi tagnay waxay sameeyeen sheeko iyo sawirro ay isku kabkabeen waxay la hadleen wargeysyada ka mid ah Nairobi ka soo baxa waxay ku qoreen sheeko oo ah inaan la kulannay ra-iisul wasaare Soomaaliya joornaalka anigii la hadlay Hargeysa jooga wuxuu ii sheegay in Hargeysa lagala soo hadlay qofkii la hadlay wuu ii sheegay lacagta uu soo direen buu ii sheegay joornaalku markii dambe wuu beeniyey waa ka waraysaa sheekadii TV-ga kalsan sheekay ka sii daayeen ay leeyihiin waxay la kulmeen farmaajo beriga madaxweyne muu ahayn TV-gii wuu beeniyey warkii sheekadii umay haddana dab u sameeyeen oo kabkaba waa is leeyahay inay ka waantoobaan warka ay isku kabkabayaan haddaa daawateen cajaladii yarayd ee xamar laga sameeyey waxaad maqlayseen in dadka magacayga xitaa may aqoonin nin baa koos hadlayey wuxuu lahaa ciradhaa waanu haynaa waanu haynaa ninkii lacagta diray waanu haynaa ninkii hawsha galay ee dhameeyey intaba waa lagu yaqaanaa waxaan leenay kulmiye wanjal madaxweyne laguma noqdo beena laguma noqdo waxaa loo baahan yahay inaad barnaamijkaaga ka iibiso dalka saaxiibkay muuqte kaadh wuxuu yaqaanaa kaadh keliya waa kaadhkii uu xoqay 1994-kii laakiin kaadhkaasi waa la isticmaalayo de waa laga baxay soomaa huu dheer buu noqday kaasi waxaan isweydiinayaa qof wuxuu ku guulaystaa ama ku guul daraystaa waa taariikhdiisa marka waxaan leeyahay xamar yayna waxba ku meeraysan nin walba taariikhdiisa waa la yaqaanaa waxaa ilaahay mahadiya shalay markay lahaayeen arrintaa ka hadlayeen kulmiyaa ku dhawaaqay markii soomaali weyn ka hadlayey ha noolaato ha noolaato muusena wuu dhinacfanyay marka waxaan leeyahay quluubtooda quluubta kulmiye waxaa ku jirtaa soomaali weynsi dadka ku eedaynaya ilaahay baa ka sifay bal hadda waan xasuusiya muuse ereye kooban saaxiibkay muuse waxaan leeyahay miyaad ilowday inaad madaxweyne hadda ku dhisay ee koota kuugu xidhay inaad musharax noqoto ee kootaa kuugu xidhay inaad guddoomiye noqoto inaad jidgooye u gashay ood la beegsatay dil siiraaye miyaad ilowday miyaad ilowday in lagu haysto oo aad ku sulkan tahay dilka halgabayaal badan oo SNM miyaad ilowday 1994-kii inaad ducadii iska diiday oo aad dagaal sokeeyey riday miyaad ilowday in ka badan 2000 oo inan oo xabaalihii dagaalka ku dhintay inay ku aysan yihiin burco miyaad ilowday miyaad ilowday
inaan madaxweyne ciyaal xafiiska uu gashay oo ugu hanjabtay gidaarka rasaasta ku taala madaxweynihii ka horreeyay ku riday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan ku darayaa intaas tuduc ka mid ah gabayadii gaariyeen, tuduc ka mid ah gabayadii gaariyeen oo odhanaya haddaangu kuu kordhaa gabow mooye ku tareen garaad iyo waaya arag ilay Maxamed Aatid Geed. Waa kaloo ku darayaa intaa waa ka warqabtaa beentii laga sameeyey Muqdisho inuu beeniyey TV-gii laga sii daayay ee Bulsho TV, soo kama warqabtaan? Waa ku darayaa intaasoo kusoo gunaanadaya Muuse iyo raggii la socday waxay tiriyeen mujaahidiin fara badan oo dhintay oo SNM ahaa. Mujaahidiintaas waa leh Ilaahay u naxariisto hoose dadkii soo halgamayntii badnaad way dhintay. Waxaan u malaynayaa waxa soo hadhay uu intii dhuuman jirtay waa leh Muuse. Mujaahidiinta aada qubuuraha uga yeedhay waxay ka doorbidi lahaayeen inay aakhira iska joogaan inay maqlaan Muuse Biixi baa uu sharax u ah madaxweyne Soomaaliland. Waa leh saaxiibkay Muuse, mujaahidiinta aad xabaasha ka soo toosisay iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahin Ciyaal waxay ka doorbidayaan inay aakhira iska joogaan inay maqlaan Muuse Biixi baa madaxweyne musharax uga ah Soomaaliland. Waa ku soo gunaanadaya shacabigana ugu celinaya himiladaydu anigoo musharax madaxweyne iyo himilada xisbiga Wadani waxa weeye in la helo Soomaaliland dal keliya, shacbi midaysan iyo dal midaysan oo aan ahayn jeegaan weeye. Himiladaydu waxa weeye in la helo qaran madax bannaan oo ka mid noqda dalalka dunida, lana helo ictiraaf buuxa. Himiladaydu waa taas, taas ku meeraysanayso maaha barnaamijkaygana dadkaan u soo bandhignay. Waxaanu doonaynaa in shacabigu lagu doorto barnaamijkayaga, ma rabno in shacabigu lagu doorto sawirro photoshopisa aanu meelaha ka soo ururinay. Awdal ha guulaysato, Soomaaliland ha guulaysato, kulmiye kadeedkiisa hayna dhaafo, hayna dhaafo. Bedelu, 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 bedelu. Waa salaamati. الله اكبر. استمر يا مستر كمية. يا سلام. استمر يا مستر كمية.
صعد على الله.